maxkamad ku taalla iiraan ayaa sheegtay inay maraykanka ku xukuntay konton bilyan oo dollar kadib markii uu maraykanku afar sanno ka hor dilay jenaraal awood badnaa oo magiciisa lo odran jiray qaasim sulaymani kaas oo maraykanku uu ku dilay meel u dhow gegida diyaaradaha ee magaalada baqhdad maxkamaddani oo ku taalla caasimadda iiraan ee tehraan ayaa sheegtay inay dowladda maraykanka ku xukuntay inay bixiso ku dhowaad conton bilyan oo magdhow ah iyadoo waaxda garsoorka iiraaniyiintuna ay si rasmiye u sharciyeeyeen madaxweynihii maraykanka ee hore donald trump ayaa amar ku bixiyey duqayn diyaaradeed oo ka dhacda meel u dhow garoonka diyaaradaha ee baqdaad taasoo lagu dilay jenaraal sulaymani ninkaas oo daadiisu ay ahayd labiyo lixdan jir iyo ku-xigeenkiisii saddexdii jaanuari labadii kun iyo labaatankii kadib dilka jenaraalkaasi iiraaniyiintu waxa ay gantaallo ku garaaceen saldhigyo maraykanka iyo xulafadoodu ay ku leeyihiin gudaha waddanka ciraaq inkastoo aan la soo warin inay ku dhinteen ama ay ku waxyeeloobeen shaqaale maraykana iyo qaar kale oo ka mid a xulafadooda toona wakaaladda wararka ee waaxda cadaaladda iiraan ayaa sheegtay in dad ka badan saddex kun iyo saddex boqol oo iiraaniyiini ay soo gudbiyeen dacwad ka dhana maraykanka islamarkaana maraykanka lagu xukumay macdonal isla markaana loo aargudi doono taliyahaasi oo taliyo uu ahaa guutada la ydhaahdo qudus oo ah garabka howlgallada arrimaha dibadda ee ciidamada kacaynka islaamiga ee iiraaniyiinta ninkan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan ee hormuudka ka ahaa howlgallada bariga dhexe e iiraan waxaana loo arkayey inuu ahaa geesi ka qayb qaatay dagaalkii iiraan iyo ciraaq ee sannadihii siddeetanaadkii bishii lasoo dhaafay maxkamad iiraaniyiina ayaa ku xukuntay dowladda maraykanku inay bixiso farboqooaaaamilyan oo ah magdhowga dhibanayaasha hawlgalkii dhicisoobay ee u aoqooaii kaas oo la doodhayen lagu soo furto dad lagu haystay safaaradda maraykanka ee magaalada tehraan isla bishii agost maxkamadda tehraan waxay ka dalbatay washington inay bixiso adde boqoomilyan oo ah magdhow la xidhiidhay qorshaynta afgembi dhacayo oo ka dhan ahaa jamhuuriyadda islaamigaah waxaana xusid mudan in xukunnadaasi ay iiraan soo saarayso ay sidoo kale barbar socdaan qaar kale oo ay maxkamadaha maraykanku ku ridayaan iiraan kuwaasoo iyala ku kacaya balaayiin dollar waxay ahayd sanadkii labadii kunioli o tobankii markii maxkamadda sare ee maraykanku ay xukuntay in hantida la hakiiyey ee iiraan ee maraykanka laga bixiyo magdhowga weerarada ay washington ku eedeysay tehraan oo ay ku jiraan qaraxii ii lagu qaaday xayndaabka ciidamada maareyniska maraykanka ee bayruud iyo qaraxii kii ka dhacay sacuudi carebiya kuwaas oo ay yaraaniyintu dhammaantood beeniyeen inay mas-uul ka ahaayeen weeraradaasi n u salcaaminoo albaxafad salooansikinka waxaataagan seekkua diyaaaee halkaasu farta saar axmed seeka ku yaalo